السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسود وادا ورق عيارها وإذن كغي ماني يا رايز تي في وربحنا ذا حيساه بضان أخبارات كعيارها نيدي كوغسو قدبن دورانا وحا كميدا كوحدو كبادا عاكتا مانشستر سيتي اكلي سنوريال كوادا كاس انجريسكا يا مركان دونيسا إن أي كعنتو كوسو ديغان ميت كميدا حديغا كان حموقان يا كوحدا اي سي ميلانا سنة لغسو حيغان يوهو غام ياشا سري كوحدو كبادا عاكتا مانشستر سيتي يا مركان وحا اي تارغت كودا سارانا يان حديغا كوحدو كبادا عاكتا اي سي ميلانو رابا إليو كاسي عمركا لو أركي إنو يهو ريهانا وير كيسو وادو لميسترين يهي وحانا مدحدا سري كوحدو كبادا عاكتا اي مانشستر سيتي يا قرشان ينارين تاني اي دردر قلين دوران كوهر انتو اوسان فرون من سوخة كليبسيقا لاعب كان الليو ايا مالمي قودن بيا وحا دلبيا كلا دوبان كسو قدبنيا اسلاكو حاك ديسان بريمر ليقا هبا قودن بيسيا كوحدو كبادا عاكتا اي نيو كاسل يونايتيدا برسا حد واركي قودن بيا يكو ادا مستقبل كلاعب كاسي كتسان كوحدو كبادا عاكتا ميلانو اي رفا الليو ايا لشيقيا ان شاكدا يكسو بيريسا كوحدو كبادا عاكتا مانشستر سيتي لابي لباتن جيركان ايا لدونيا ان وكيل كيسا مركا يلا كل ما مامل كوحدا سيتي سيا لوغولا هلو سورتك لمن وقوصو دقاقر garoonka Etihad Stadium. Rafael Leao ayaa kooxda kubada cagta Milano ku biiray sanadii 2019 waxaana heshiis u haysta tan iyo 30 Juun ee sanadka 2024. Balse laacibkan Rafael Leao ayaa lagu qiimeeyaa Abdul Aziz gaariga 70 milyan oo lacagta Euroga oo dollarana u dhiganta 75 milyan. Xidigana ayaa Milan sidoo kale qorsheynaysa in heshiiskiisa ay sii gaarsiin doonto tan iyo sanadka 2026. Laacibka u dhashay dalkaasi Belgium ee Romelu Lukaku ayaa dhinaca kale tilmaamayaba inuu jeclaan lahaa sida uu dhaqsiyaha badan kulaabashada kooxdiisa hore Inter Milan. Ciyaarankan Romelu Lukaku ayaa ku dhibaatoonaya mustaqbalka geegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo xilligii uu ku soo laabtay kooxdaasi. Maadaama dhaqaalaha fara badan buu ugu fadhiyo kooxda kubadda cagta Chelsea, Lukaku ayaana markaa sheegay in waqtigan xaadirka uu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Nerazzurri. 28 jirkan ayaa sidoo kale dhawaan waxaa la sheegay inay jiraan warar xun ay ku aadan in dalbi ay ku doonayaan kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Laacibkan Romelu Lukaku ayaa heshiis geegada Stamford Bridge ku haysta tan iyo sanadka 2026. Laacibka hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guud ahaanba shabaqa soo taabtay 12 jeer, waxaana waqtigan xaadirka la tilmaamaya in Romelu Lukaku uu markaa aad ugu fashilmay kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo bishii December. Waxaana hadda la soo wariinayaa in ciyaaranku markaa uu ka dalbanayo madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea in loo fasaxo u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Inter Milan. Walow kooxda reer Italiyaan Inter Milan aysan aboodi karin inay bixiyaan dhaqaale ay ku soo iibsadaan laacibkaasi Romelu Lukaku, haddana waxay wadaa kooxda kubadda cagta Inter Milan qorshe ku aadan amaah in ciyaarankaasi dib ugu celin doonaan hoygiisa hore ee Inter Milano. Waana aragtida koowaad ee madaxa sportiga kooxda kubadda cagta Inter uu ku doonayay in arrintaasi Inter kaliya ay u furan tahay inay amaah ay ku soo celiyaan Romelu Lukaku. Aysan Inter abood u lahayn waqtigan xaadirka inay dhaqaale ku bixiyaan ay ku soo iibsadaan laacibkaasi reer Belgium ee Romelu Lukaku. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah qaar ka mid ah warbaahinada dalkaasi Spain waxay si weyn u hadlayaan sheekada ku aadan xidiga kooxda Real Madrid ee Gareth Bale oo la filayo inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Gareth Bale ayaa la tilmaamayaaba in guud ahaanba isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana dhawaanahanba aad loola xiriirinayaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Aston Villa, Tottenham, Cardiff City, Newcastle. Sodin laba jirkaani ayaana markaa sheegaya haddii uu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Los Blancos in guud ahaanba uusan ka dhaqaaqi doono horyaalka ligaha waddankaasi Isbaanishka. Ciyaarankan Gareth Bale ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamayaaba in farxadiisu ay tahay waqtigan xaadirka in dalabyo uu ka soo gaarayo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Spain sida Atletico Madrid iyo Barcelona oo si dhow loola xiriirinaya ciyaarankaasi. Ciyaarankan Gareth Bale ayaana muuqan karay in mustaqbalka uu la sii qaadan karo kooxdiisa Real Madrid. Waxaana warbaahinada dalkaasi Isbaanishka ay tilmaamayaanba in kooxaha kubadda cagta Barcelona, Atletico Madrid yihiin kuwa hadda aadka ah u doonaya haddii uu isaga soo dhaqaaqo garoonka Bernabeu in markaa ay gacanta ku soo dhigaan. Xidigan ayaa koob muhiim ah kula guuleystay sida 4 champion iyo 2 koob oo La Liga ah, waxaana la sheegayaa inaysan isku wanaagsaneyn tobaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Master Carlo Ancelotti. Xidigan Gareth Bale ayaa dhinaca kale tilmaamaya in guud ahaanba uu daaqada ka xiran doono dalab walba ee ka soo gaara kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhinaca kale waxay doonaysaa inay guud ahaanba ku soo guuleystaan saxiixa ku aadan xidiga Christopher Nkongo. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa markaa la sheegay in guud ahaanba kooxda uu ka dhaqaaqi doono markuu uu furmo suuqa Leipziga xidigaha. 24 jirkan ayaa si weyn waxaa lala xiriirinayaa kooxaha kubadda cagta
ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska toddobaadkii ugu dambeeyayna laacibkani waxa dalabyo kala duwan ka gudbinaya sida Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Liverpool laacibkani Christopher Nkunku wuxuu si weyn u soo jiitay qab ciyaareedkiisa qaar ka mid ah kooxaha ugu awooda badan tartamada Yurub waxaan 24 jirkaan la sheegay in Manchester United ay ku qaadan karto adduunan 200 milyan oo lacagta banka ah maadaama kooxaha hadda la xirinayo laacibkaasi Christopher Nkunku ay u sameeyaan balan qaadiyo ah boos joogta ah laakiin ma jirto koox ugu dambeyn oo go'aan karta lacagaha faraha badan ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay doonaysaa ciiraankaasi ku fasaxaan Manchester United ayaa hadda ku sii dhawaanaysa dalabka xiddigaasi Christopher Nkunku maadaama laacibkani 30 gool uu soo dhigay 19 kulan oo ka caabiyay 44 kulan oo markaa tartamada u dhan u saftay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig taasi ayaana keentay xiddigani Christopher Nkunku in markaa indhahooda uu qabto qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada Yurub Hashiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta RB Leipzig Christopher Nkunku wuxuu kaga egyahay 3 Juun ee sanadka 2024ka balse warbaahinada qaarkood waxa ay xusiyaanba in madaxda sare ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay ogolaanayaanba xil ciyaareedkan wixii ka dambeeyay laacibkaasi inuu ka dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig wararka kale ugu xiisaha badan ee warbaahinada kala duwan ee reer Yurub ay aad ku hadlayaan ayaa ah sheekada ku aadan 22 jirka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda uu markaa noqon doono xiddiga tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa guud ahaanba waxa ay soo bandhigeen qorshihii ugu dambeeyay oo ay doonayaan inay kula soo wareegaan laacibkaasi Erling Haaland kadib markii kulan ay la yeesheen wakiilada xiddigaasi Erling Haaland. Waxaana laacibkani loo soo bandhigay mushaar ahaan in toddobaadkii uu qaadan doono adduunan 500 oo kun oo lacagta banka ah. taasi oo markaa ciyaarankani uu ku qancay aabaha dhale laacibkani ayaa sidoo kale tilmaamay inuu la doonayo wiilkiisa inuu ku biiro garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City maadaama aabaha dhale xiddigan Erling Haaland kooxda kubadda cagta City oo horey u soo madalay intii u dhaxeysay sanadii 2000 ilaa 2003 ayuu markaa u ciyaarayay kooxda kubadda cagta Manchester City aabaha dhale xiddigan Erling Haaland waxaan hadda la soo gabagabeyn doonaa saxiixa xiddigaasi Erling Haaland inuu noqdo laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City Haaland ayaa markaa ku dhashay Leeds United ee dalkaasi UK sanadii 2000 waxaana Haaland la tilmaamayaa in heshiiskiisa lagu dhawaaqi doono toddobaadka soo socda ayadoo maamulka Manchester City markii hore la doonay inay bixiyaan lacagaha lagu burburin karo heshiiskiisa oo gaaraya 63 milyan oo lacagta banka ah sidoo kalena Haaland ayaa 5 sanadood oo heshiis ah la gali doona kooxda kubadda cagta ee Manchester City halkaasii ayayna markaa ku soo afjarmi doonta hadalhayntii ku aadnaadba toddobaadkii ugu dambeeyay laacibkani Erling Haaland City toddobaadka soo socda waxay si rasmi ah ugu dhawaaqi doontaa sida warbaahinada laga soo xiganayo in Erling Haaland uu noqdo saxiixa ugu horeeya waqtigan xaadirka ay sameyn doonaan maadaama wax walba la isku fahmay sidaba sheekadu ay tahay oo aabaha dhale xiddigani Erling Haaland uu xusayo wiilkiisa inuu la doonayo inuu ka soo dhex muuqdo garoonka kooxda kubadda cagta Manchester City Etihad Stadium waxaan halkaasii ku rumowday sirriyada tobaraha kooxda kubadda cagta City Pep Guardiola oo in muddo ku haminayo inuu helo lambar 9 oo dhab ah waxana doorka markaa uu noqonayaa Erling Haaland kooxda kubadda cagta Arsenal waxay kalsooni buuxa ku qabtaa inay noqon doonto kooxda ugu horeysa ee ku guuleysan karta saxiixa laacibka kooxda Real Madrid ee Marco Asensio ciyaarankan u dhashay dalkaasi Isbaanishka ee Marco Asensio ayaa dhawaan kooxda Real Madrid waxay ku dhawaaqday in ay guud ahaanba gacantooda ay ka bixin doonaan markuu dhamaado xil ciyaareedkani Asensio waxaa lagu wargeliyay in wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya uusan ku sii nigaadi doonin garoonka Santiago Bernabeu 26 jirkan reer Spain ayaa ku wanaagsan qaybta qadka dhexe weerarkana waxaa la tilmaamayaa inuu ciyaari karo xiddigan Arsenal ayaa muddo aad u fara badanba lala xiriirinayay inkastoo baqdeen xoogan ee Arsenal ka qabta kooxda Real Madrid ee AC Milan oo doonaysa in ciyaarankaasi markaa ay hesho Marco Asensio ayaa shakhsiyanba markaa aad u xiisaynaya in uu ku biiro kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga maadaama riyadiisu ay tahay kubadda cagta waxana si gaar ah u sheegay mar walba inuu aad u xiisaynayo kooxda kubadda cagta Milan oo kor inta uusan markaa u dhaqaaqin kooxaha kale lala xiriirinayay laacibkaasi maadaama kooxda kubadda cagta Real horey u cadeysay in laacibkaasi garoonka uu kaga dhaqaaq karo adduun dhan 3 milyan oo lacagta Euroga difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Rudiger keeba markaa uu ku biiri karaa sida Real Madrid ama Manchester United laacibkan u dhashay dalkaasi Germany ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa si weyn loo hadalhayay mustaqbalkiisa asagoo la tilmaamayaba xiddigu inuu isaga dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge maadaama culaysyo xoogan waqtigan xaadirka ay la kulmayso kooxda kubadda cagta Chelsea dabeer waxay daabacaysaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay markaa doonayaanba inay xoojiyaan dalabka ciyaarankaasi ayadoo loo maleynayo macnaha ku soo wajahan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag uu markaa u doonayo in guud ahaanba Harry Maguire uu ka diro garoonka kooxda kubadda cagta United ka kabtan
مدن مركز وكح يوبيو ساس درت دوحة لدنيا مغوير بدل كيسا إنه نقد اللاعب كوكح دو كبدا عكتا إيجلسي أنتونيو رودغا هذا الحين تيجي جدا بس يا وربهنا ذا قارس أركتيك لدوان كقاب فكر كأ إن كوكح دو كبدا عكتا مانشستر يونايتد ده هيل كرت حد كاسي أنتونيو رودغا بالصحيح والله مالين كرا يا للي يا سقالي لبات نجيك أنا أقول شدال كاسي جرمني أنتونيو رودغا إن مركز وكبير دوني استاديا وترابا دي كوكح دو مانشستر يونايتد ده ما دام اللاعب كان يسيدو كله روع عادي إنه كلية وسقية معني كرسمي جاي كوكح دو كبدا عكتا مانشستر يونايتد ده إيه هو جامين دونا سنة ده صوص عدا إن كستو هذا الله بدني يه كان كيونايتد كإريك تين هاج وحال لفيليا إن عيران كانوا وصل كذا قاقي دون البريمير ليج هل كريال مدريد توبرو ذا كارلا أنشيلوتي وصل دونيا إن لاعب كاسي أنتونيو رودغا وقاد كي غيبت الدفاع دفاع وحنا وكسو دري قرشها لبدا الدفاع ريال مدريد دوني سا إن صحيح هذا أي مركع أي كنا باقان مركز دفاع مسوق ليبس كحيار تودا كوحدة كبدا عن تبايا موتشين يكريس أنه ريال كابوس ليجا وطن كاسي جرمانيا يا دوني سا إن كوبولستان وضع هذا لدا وقت كان حاضر كمركع وصل عنيا حيد جودا جنابري لاعب كان يا أيان مركع لهذا الهي إن يسوردقال نكون كرتو كذا قصة جران كاليانز أرينا أي كوحدة سبايا ما دام هشيس كسوق يا جون سنة كلا وضع كوني يا صدح إلى باتن وحنا وربنا ضل كاسي جرمانيا أي تلمام يعني إن مامل كسر كوحدة كبدا عن تبايا موتشين أحلى يعني كهوليين سيد لوجود على عنلا حيد كاسي جنابري جوجيتان كوحدة كبدا عن ta e baya mujina laacib kan ayaa diyaar u ah inuu heshiis kordhin u sameeyo kooxda kubada cagta baya mujina laakiin waxa uu doonayaa inuu ku dagaalamo dhinaca mushaarkiisa maadaama la xiriirinayo kooxda kubada cagta Real Madrid iyo Liverpool Sport One waxa ay tilmaamaysaa in kooxda kubada cagta baya mujina ay walwal xoogan ay ka qabto culayska xoogan ba waqti kan haadirka ay kala kulmayaan sida Real Madrid iyo Liverpool oo labada kooxood ba marka doonaya in ay garoomadooda ay geeyaan sida Anfield iyo Santiago Bernabeu waxa la maleysan karaa wariyanka kooxda kubada cagta Manchester United Edison Cavani inuu noqon doono mid ka mid ah xiddigaha kooxda kubada cagta Real Madrid waa sida aragtida mustaqbalka laacibkan u dhisha dalkaasi Uruguay ee Edison Cavani xiddigani ayaa guud ahaan soo qorta kaga dhaqaaq doona marka la gaaro June waxaan laacibkan u diyaar u yahay ka dhaqaaqista stadia Old Trafford maadaama aysan umuqan karin heshiis kordhin inuu ka helayo maamulka kooxda kubada cagta United ka Manchester United ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay ku hoolneed qaar ka mid ah xiddigaha isku shaqeeyay xoogan ay ku sameeyaan balse sidoo kale jirkan u dhisha dalkaasi Uruguay ee Edison Cavani ayaa muujinaya kartida ku duugan taasi ayaa waxay noqon kartaa suurtagal in Real Madrid wax badan uu ka caawin karo Real Madrid ayaa muddo aad u fara badan waxay ku hawlaneed inay rajo ahaan ay gacanta ku soo dhigaan laacibka kooxda kubada cagta Borussia Dortmund ee Erling Haaland laakiin aad ayay ugu dhibaatoodeen sidoo kale waxay aad ugu mashquuleen laacibka kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe balse hadda laacibkan ka tirsan kooxda kubada cagta Manchester United ee Edison Cavani ayaa suurtagal noqon karta in soo qorta ay kooxda kubada cagta Real Madrid ay ku helaan Carlo Ancelotti ayaa sidoo kale aad u aamanaya awoodda ku jirta xiddigan u dhisha dalkaasi Uruguay Edison Cavani asigoo da'diisa 35 sano jir ah ayuu haddana wuxuu yahay laacib aad ugu firfircoon marka la eego da'yarta xiligan kubada cagta madaxa u soo qaadeysa ugu dambeyntiina ciyaaranka ka tirsan kooxda kubada cagta Manchester United ee Paul Pogba ayaa la tilmaamayaa baa in ay suurtagal noqon karto sida ugu dhaqsiya badan ka dhaqaaqista stadia Old Trafford kadib markii la tilmaamay 29 jirkan in aad u xiiseynayaan kooxaha kubada cagta Real Madrid, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubada cagta Juventus balse kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Juve ayaa kalsooni weyn waxay ku qabtaa in ciyaarankaasi dib ugu soo celin doonaan Turin ay ugu wardabaysay sanadii 2016 markii uu ka dhaqaaqay waxaana waqtiga kan haadirka Juventus kalsooni buuxa ay ku qabtaa in ciyaarankaasi siyaahay gacanta ay ku soo dhigi doonaan maadaama ay xiriir aad u wanaagsan ba mar walba ay la sameeyaan xidigaana ayaa muddo aad u fara badan ba ku aaminayo u dhaqaaqista garoonka kooxda kubada cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu inkastoo uu ku hingoobay bishii Januari haddana waxaa lagu kalsoon yahay Real Madrid wali ay doonayso in Paul Pogba ay gacanta ku soo dhigto maadaama 29 jirkan la doonayo inuu buuxiyo booska mustaqbalka ku aadan sida Toni Kroos ama Luka Modric waxaana warbaahinta qaar ba ay xusiyaan ba in kooxaha kubada cagta Juventus, Real Madrid iyo PSG dhammaantoodba si isku mid ay u baaday goobayaan xiddigan u dhashay dalkaas ee Faransiiska. Guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeereynaa wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rise TV tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono wasaaxiibkeen Maxamed Ibrahim BY idin ku laafaya sidaa iyo nabad gelyo.